سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما أنتي بوا سلامتي ندي لهنتي بسومالوين مل بدني دعك جوتان وحنو ذن لنا هاي مركبات إمر الأربعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تاسي أو أه سلام تإسلامك مركب ما شاء الله إن فيديو عن هذا الدوني موضوع أبيات وحساسية هواي وحن روينا نقول هذا فيديو عن أركي حالي أنيو واتساب استعماله حالي وصل دير واتساب كيجا فيديو قص أي ربع مركب ما أنت إن عن إيش يعو إذا لو داقو وعند إذا تسو بحوي هين عاد أركي دونتان بحوي كساب سيني هاي صوبت وحسي كل عين ماشي كده عادي وحي يعني مركز فكر كينا إذا كنا إن عاد كومنتي كنا قريتان إن شاء الله تعالى دوي بوين رالي كنا غنا waxaan rabaa maanta in aan reaction ka bixiyo wiil Soomaaliyeed oday Soomaaliyeed ayaan oran karaa wiiliba oday Soomaaliyeed oo wadankeena Soomaaliya ku nool oo aad arki kartaan inuu nin weyn yahayna aad dareemaysaan waan la oran karaa waa ilmo hadaba daawadayaal yaan war waxba idin ku daalin waxaan rabaa in aan videogeena hore aan u galno balse aan isla daawano videoga wuxuu yahay wuxuu ku saabsan yahay iyo sababta loo duray iyo sababta wiil baan ugu dhacay insha Allah muqaalka ayaan soo furanaynaa si aan idin la wadaago haduu Ilaahay ilaali ka noqdo okay ila daawada muqaalka waan u qaadaa biisha ya sidaad u jeedaan buu waa nin weyn oo waalid aan oran karno waan oran karno waa nin ilmo dhalay waan oran karno maanta lama yani nin lagu qiyaasi karo waxaan hadda ku hadlay aanan ahayn ninkan way qabteen dhalinyaradan ayaa qabatay oo meel ayaga ay joogeen ay yimid dawladna way qabteen oo waxaa lagu yiri maxadarka ka soo doontay wuxuu ku jawaabay bal ila dhageysta dad kale ma jiraan oo igu sameeyeen kismaayo gudahiisa ma jiraan dad igu sameeyay laakiin wuxuu yiri muqdisho iyo meelaha asxaaba la igu sameeyay san filayo ninkan kismaayo inuu joogaa yar rajinaya weliba magaalada kismaayo sida aniga aan rajisanahay yani oo aan hadda isleeyahay laakiin ma cadeyn karo meesha asagoo joogo marka islaantaan say u tagay islaanta ilaahay caadi uga dhigay haye sidoo kale wiilishu waxay yiraahdeen islaantaada sideed ugu tegaysa oo aad ugu la xaajoonaysaa markaasuu yiri islaantayda ilaahay ayaa caadi iga dhigay bal aan sii daawano muuqaalka adiga laakiin waa in lagu garaaco maya maya ma mar la bisoo keliya mar keliya hadda waxay yiraahdeen adigana laakiin waa in yacni lagu garaaco oo ma aragtaay oo lagu qaniiso markaasuu wuxuu yiri waa maya marmar oo keliya weeye ayuu yiri بس هو أحكى لهم فعلا وحقيقة سمع أرنس ها يا ها هذا مركب أنت ما هلوقي سمع وش يقول لا لا يا ابتيارو أوكي سيدان فيلا يا نين كان دتك فيديو كسر دبي
waxaan u maleynayaa in intii uu qarinayay markii la garaacay oo la xirxiray kadibna uu soo bandhigay. Haddana waxay ku leeyihiin, haddii intaas uu ahaa hadafkaagu, maxaad marka hore inoogu sheegi weysay intaan ugu jirdilin ka hor? Bal aynu sii daawano muuqaalka. wax weyn miya marka intaas wax weyn ma aha runtana shaq marka allahu naxna biyo kabsa abtu wallahi runtana shaq ay wallahi intaas la biso kali waa atay inuu qani sibisa waa een daawad yaal sidad muqaalka aad ka arkaysaan waxaan waa wax xaqiiq ah waa wax dhaba een ninka aad arkaysaan wajigiisa waxa ka muuqdo barare fara badan een dhaawacyo fara badan ayaa ka muuqdo sidoo kale miig ayuu xiran yahay een marka waxaanu rabnaa inaan si dhameystirno muqaalka weli waa uu ku sii celcelinayaa maxaad u wacday ayaa la leeyahay waxaan u malaynayaa inuu nin wacday ama qof uu taleefanku la hadlayay taleefanka ay ka qaadeen taleefanka markii ay waceen qofkii ay yidhaahdeen qofkan aad wacday oo ugu dambeeyey aaggan inta aad soo gaartay yow ahaa markaas inuu yidhi qof ayaan wacday waxaan sidaas ayaan aaminsanahay bal idinkana fikirkiina commentiga inoogu reeba oo aad ku soo dhaqmi hadeertaan waxay yidhaahdeen haddii adiga ninkaas aad u wacatay waxaa xaqiiqa ah inaad dhaqankan hore u taqaanay weliba aad samayn jirtay isaguna uu leeyahay ha uu ku celcelinayo bal la daawada daawadayaal muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay waxaan idin leeyahay inta xanuunsan ilaahay caafiyo yacni waxaan odhan karnaa qof nin ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaliyay raganimo oo maaragta ilaahay yacni isagoo muuqaal rageed leh ilaahay subxaanahu watacaala uu koonka keenay misena yacni waxyaaba oo aan fiicneen ka doorbiday oo raganimada ilaahay umay yacni ka doorbiday oo wax kale ku dhaqmaayo in ay xanuun tahay walaalkeen horta waxaan leeyahay marka ugu horeysa waan u duceynaynaa xanuunka haysta haddii xanuun ilaahay rabaan oo ilaahay uu ku ridaa haduu yahay ilaahay caafi